qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo marti sharafta, iyo dhammaan ardayda quruxda badan lee caawa halka fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga farxad weyn bay noo tahay caawa oo aan la soo koobi karin. Dabcan taariikhda gobolkani leeyahay marka dib loo raaco ee dhinaca aqoonta waxbarashada loo raaco, caawo kalena xafladdan bilan ee halkan aynu fadhina la qiimeeyo, waxaan odhan karnaa taariikhdii gobolkani lahaa ee uu reer Somaliland kaga duwanaa dariiqeedii iyo tacabkeedii inuu ka muuqdo maanta madashan ay matalayaan ama isugu yeedheen jaamacadda Togdheer University. Waana wax runtii lagu farxo oo qarankan u ah guul, gaar ahaana gobolka Togdheer. Farxad bay noo tahay inaan aragno in intaas oo arday caawa ay diyaar u tahay inay galaan heerkoodii jaamacadeed ee waxbarasho. Waa mid bedeli karta jihada gobolkani dhinaca waxbarashada runtii halku taagan yahay ama kor u qaadi karta. Marka intaa laga yimaado jaamacaddan Togdheer, muddo laga joogo sanad miyahay markii magacaynu magaca ka bedelay jawigii habeenka magaca laga bedeliyey jawiga caawa, markii ay adis lahaa university la oran jiray maanta oo Togdheer la yiraahdo, waxaan u aragnaa inay kala meeqaan tahay in wax badan runtii ay isbedeleen. Annagoo arrintaa dhiirri gelinaynaa, waxaanu ka qayb qaadanay inaan difaacno xuquuqda jaamacadda Togdheer ay leedahay, oo ah inay xor u tahay inay qaadato wixii kolba dantu ay ugu jirto horumarkeeda iyo taabagalkeeda jaamacadeed. Ilaa wasiirka aanu kala hadalay, waan ku faraxsannahay in isbeddelkii iyo tacabkii la geliyey caawa runtii uu midho dhalay. Waan ku faraxsannahay inay u diyaar garoobayaan intaasoo arday inay caawa ku soo biiraan jaamacadaha gobolka, gaar ahaan jaamacadda Togdheer oo caawa diyaar u ah inay qaadato ardayda ay dhiibankoodii ama maamulayaashii jaamacaddu ay tirinayeen inay diyaar u yihiin inay u hayaan wax laala wixii looga baahnaa heer jaamacadeed oo gobolka. Annagoo taageereyna in gobolkan aqoontiisa kor loo qaado, jaamacadaha gobolkana halkii laga tegi jiray ardayga jaamacadda iskuulka ka soo baxa burco uu qaban jiray ama camuud ama jaamacad arigaysa ku taalaa, waxaan qiraynaa maanta in laga maarmay arrintaa. Waxaan markaati ka nahay jaamacadda Togdheer inay tahay hogaamiyeyaasha dalka ee jaamacadaha. Waxaan qiraynaa wax badan oo dalkani runtii horumar ku gaaray ama labeen badan oo dalkan imika intii ay jaamacaddan dhisnayd, oo arday oo ka soo baxday maanta inay kambaliyada dalka ama macallimiinta dalka ama ganacsatayaasha dalkan ka ganacsada inay runtii budig u ahayd oo ka soo baxeen. Waan idin dhiirrigelinaa, aadna waan ugu faraxsanahay, waxaanan aad ugu faraxsanahay inay habluhu door muhiima ku leeyihiin oo maanta halkaa inta fadhida saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waa hablo. Waana wax weyn oo runtii gundhigu ah, waayo habluhu waa hooyadii aroorta, waana warsiradii dalkan iyo dadkan runtii soo tababaraysay ay soo barbaarinaysay. Xaq bay u leeyihiin inay aqoonta iyo hoggaaminta dalka intaba ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa jaamacadda iyo inta mar walba ku hawlan inay waxbarashada gobolkan kor u qaado, ka maamul ahaan iyo ka degma ahaana. Wax allaale wixii aan nooga baahataan ee aan baahidiina isku garab taagaynana diyaar baan idiinahay. Waana idin soo dhoweyninaa,
in badan badan baanaanu idinka mahadcelinaynaa sidaa isugu duubantiin ee gobolkii Togdheer marka laga hadlayo dalku uu tartamayaa aqoontii gobolka inaa kor u qaadeen aad baan ugu faraxsanahay waana idin soo dhaweynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh